بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابي الغالي جاي كوري يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج هي قفل بفيديو كان غار دمانتين كل يدل كي ولا كان شعلاي سوماليدو دمانتين حنا كو سو دوينا اي اس ام راغي على اليوتيوب شانل يا على الفيسبوك بيج انت وحنا وجيدا اي اس ام راغي يوتيوب شانل واجرا فيسبوك بيج نوجرا مركا لبد بود كو سو دوانيس ان شاء الله ودينا ايدمو انغو سودنا اصحابتا شانل كان يو فيسبوك انت وحنا سو دوينا ناسو كلا اصحابتا نغو عصب اي كو عصب مقالدينا فيديو اسكينا بروجرامز كان انت بو عصب وحنا لينا سو دوادا وحنا لي كودسنا اصحابي ان نلسي جوكتان ودان نغا تگنينا وشانل سبسكرايب كريدان بيل كان فرتان سادر سوخت فيديوز كده بقى انصاري دون ان شاء الله دي لايمو واسيد كليه نقول سو جوي كتان انا سبسكرايب كده بقى لكن فرتا سيده السلام اصحابي ادينكو اسكو دوبن اصحابتي هره يا كو عصب يا وحدن ان وحاني كود عصنايا ان فيديوز كي سيشن جريسان لا جريسان كم تنير تان دي سمحت لها اما سلام حتى اسال دي كتان ان شاء الله دي لايمو وحاني سو دونا ان كجواب سؤالي النبي الله الكريم ان اصحابي الغالي ان شاء الله دي لا معاه وحنا دي ودا ان برنامج اد حساب انا برنامج انت وياها هذيك سكيسين هذا السؤال اللي سوي دينا سنه هذان ان برنامج كرمات سو ديسا ان فيديوز وكا سوينا ما حد عايز يسوي دينا سنه رتي ان اصحابي برنامج كاس اد سوي دينا سنه ارنا عاونا ان شاء الله دي لا مو ان تشك حسينا وحاول ان برنامج كي اد دهدان ان بروسيس كان سومرتي ان جرين كارد لوتري سيده اد كو هشي خلي قاعد بلا كريسي عقبادي كاس سومري وحو دنا لسو سعودسي برنامج كاس اكو معناه محل هاي ان سنعرف فهمنا عشان بروسيس كي تشالنجز كا يا عقبادها يا فرصها يا وحده سيان فهمنا اوكي ان اصحابي عاوا كل يميه ولا لا جوه ان شاء الله دي لهدمو ان نكن يا ليت بدون هذه لهدمو ان برامج هذه لهدمو ان كنت متى بروسيس كورن ولا سمر نكن كيسا وحوا ومتى كيغا ولا الكيغا انا سو دادن هاي مركا ان شاء الله هذه لهدمو سؤال اصلا ودي تونا هذه وكجواب وسؤال اخر كمرك دانا ان شاء الله دي لهدمو انا كجواب دونا وعن كده متى بروسيس كي واحد مثلا مرني او ميلو ولا جوغي ان سؤال هنا يوم معناه محل بروسيس كان فاميليار يوليا ان احنا ملانا قاركين ان 200 بعدين كان هو 20 سما انا محل هو محلها ولكن سميع ولكن ما هو اصلا اني اصحابي ان في دوس كانوا عن هذه الفرنتي هذه حسيدان او معناها محلها او نقضان واحد حسين سنه وصوبتي دونا ان كم سكشن كي غدافه هذه فيديو انكم قنعيو هاي ما منا تشارك سبسكرايب لا اصحاب فيسبوك سوى كانوا شيغا ان فيديو كان غدونتا شانل كان ايمالا شانل كان واي اس ام راغي لينك كي غان غدافه دونا ان شاء الله ديلان كم تيغا ماشي فيديو مرتا صوري يوتيوب كا ان شاء الله ديلان كم تيغا غان غدافه دونا ان فيديو اوكي اوكي ادي ادي ما سمت هاي ان شاء الله ديلان محنعا ماشي نوغ هايا ان لو سؤال انا سلاه اصحابته ادي ادي يبهين لو جوابه ان كنت عادي ادي ما سنت هنا ان سؤال اسمه جواب دونتو ان سؤاله دنيرا ضايع كان سويتي او معناها محل هاي يعني ايش سويتي معناها محل هاي ان فيديو ويسك كم سكشن كواتساب كما لازم سويتي ما سوي سويتي مركه سؤال اخر سويتي يعني انا كو كلا انكم ترى انا سلاه علشان ويكفى ايدي كران يعني ان شاء الله ودي لهم كويتين دونا ان سؤال هو راح نقنيسها وانا عاوك ودينا ان شاء الله ودينا ادمو ان ليف لوريا ام جرين كارد لوريا سيده لو يقانا ان ادو فتو قرنا الله يقرسي حقيت سكا الله يقرسي بس سبور معايا يا سيستي وسدح سؤال او هل سؤال اسمه كتا ان قرنا الله يقرسي حقيت كاب الله يقرسي ان اما كعود ستي اما بختان سيبك صح ريستي بس سبور معايا يا سيستي ان ان هرت سؤال في عن ادو دي سي مكت فيرسو ان فيديو اسك كومنتس كلا سو سمايو اي واتساب كا ان دا يرد وحينا صدرا يعني فيسبوك امكن يلا سؤال يعني كنتي وحيابه او بدن اي وباهين اني معناها محل هاي وربح اللي هذا كيلان ان واحد كمدا ارنت هذا ادو دي سي سده حلقه سؤال او سدحنا ان سؤال سو جرتها او اه ان دي فلوري كورميدا بلا كريستي ان حكيات كاب بلا كريستي غورمي معناها بدل ما سميت لكن حكيات كاب بلا كريستي باسبور كيس هي سيتي مكدا بلا كريستي ام باسبور معايا كاب بلا كريستي ان كنتي ان مستر عبد الله وحلك المي ان انا شخصيا ويل لا يرسكم عليه او ربين او بلاك ريستو او ويل يمركم لا تشتكي دي ان دي فيلر يعني ربا مجرين كارلور يعني ربين او بلاك ريستو سيرتت ان دي شو قلت لها يا ابو سوبي انا وحيلا نقطه واحد وين او معناها محل هاي ان مسكحه بلاد الجديده وايو ان الصومالي مركو جوجو ان اليجيبل يو يا خفكان او خف كسته الصومالي اليجيبل يو يا دك حسن ان وحي بدنك سوق قلدان اليجيبيلتي يا وحي سوق قلدان بدنك يا بانكا اما معناها محل هاي حجرات بدنك صار ولا با ارينو كل دول ان شاء الله ila mahalliga dayna madona laakin gormad ad la kareystay ama gormad ad la kareynay ani adigu en runtu waxaan ad la kareynay en 2014 ki ama 2014 ki horay laba saddex afar mar inaan ad la kareeyay waxaan maleenaa laakin exactly ma ho inta mar aan inta mar en sanadka score aan ad la kareeyay en marka 2014 ka yana ad la kareeyay marka subaxay dadka hadlays marka subaxay en waxaan ka ad la kareeyay magaalada muqdisho en waxaan yeelay passport Soomaali passport ama passport Soomaali aan ma aanay heysan magaalada muqdisho ayaan dad qaar oo aan sii sidaa dadka aan sheegayo kale inay sanba ay isku heli karin green card lottery ama soo bixi karin ay wajiga magaalada muqdisho marka waxay aadayaan wadan kale en runtii
anigu gaaladan shaahan ka apply gareystay passport Soomaali ma haysan markaas yar passport Soomaali ma haysan aan ku apply gareystay xitaa yaa laakiin waxa kaliya aan ku tixinay waxa passport Soomaali marka document kale aan haystay oo wadanka aan ka haystay marka shaqale labaad aan haystay ma jirin marka passport ku tixinay waxa passport Soomaali xilligaas ma isku xiri jirin shuruud ma aha passport oo waxaan hadda passport haysan yaa apply gareystay kartay laakiin hadda sanki 2020 ay wixii ka tabay passport ayaad gelin doontaa meel passport ayaa ku sugi doontaa oo passport la inta soo rumis bakarti marka saas ayuu dhacday mu shaqa apply gareystay 2014 kii ama 2014 kii ay ahayd sidoo kalena passportka Soomaaliya ayaan ku tishanay passport ma aanaysan xilligaas haddaan wax yar sii raaciyo oo macnaha waxaan lahaayo hadda ka hadlay qofka dhahayo calshan Ethiopian aadaasan green card ama lottery ama dhiifi lottery aan apply gareysto iyo dadka qaba calshan plan waxaan lahaayay wadankii kuma soo baxayo oo Soomaali dad badan waxaan ka xitaa ajaaniba oo ku dhahay magaalada Muqdisho kama apply gareysan kartid orma badan aan karantii orma ku timid ormada aad ayuu ugu timaadaa wadankan Mareykanka ayuu timaadaa marka aan waxa kulayeen Soomaali kuma soo bixi kartaa magaalada Muqdisho macnaheedu waxa lahayd kama aaday imaan meel kale ayaad ka timid magaalada Muqdisho kan kiimid yaanay marka dadka ajaanibta ayaan xitaa aaminsaneyn qodo kale oo aad ka hadashay ayaa jira oo aad tiri eligibility ga iyo dadku xitaa kala fahsaneyn waxaan la yiraahdo banka ama xayiraada masaar waa laba arin oo kala duwan runtii oo ay fiicnaalahay xitaa hadii ayba macnaheedu waxa lahayd mararka qaar ku jirta rajo ayaa ku siinaysa oo rajada ku siinaysa waxa waaye eligibility wadanka Soomaali eligible ayuu yahay dadka Soomaaliyeed wadanka Soomaali eligible ayuu yahay mar laga xiriyo liir Soomaali soo apply gareysan karto waligeed ma wadicin waaye sharciga waxa diidayo in Soomaali loo diido sharciga ee programka ay diido programka waxa waaye waxa la fiiriyaa wadanka in eligible ka ama aan aysan macquul ahayn dadku soo apply gareysan waxa la fiiriyaa inta qof ee wadankan kaga timid ee la fiiriyaa marka barnaamijku wuxuu fiirinayaa nambarka dad ee inta ugu yimid barnaamijku waxa lagu talagalay isdhexgal bulsho ayaa lagu talagalay diversity wadanka maraykanka in la kala duwanaado oo macnaha waxa lahaa dad kala duwanaadaan si diversity ay diversity-gaas ayuu ku faanaa oo kala duwanaanshooda ayuu ku faanaa marka kala duwanaanshaha ayuu rabaa inay si macnaha waxa lahaa hormariyaan ay barnaamijkan keenay marka marka sababtu kan marka barnaamijka sharciga diversity-ga ee barnaamijkan lagu boostay gareynaya ayaa diidaya waxaan in dadka Soomaalida loo diido wuxuu dhigayaa sharcigaas in la fiiriyo nambarka dadka Mareykanka ka yimid sanadadii hore 5 sano inta aan malaynaya marka 5 sano marka la fiiriyo Soomaalida dad Iraq iyo Jaalo kale wadamada aan eligible ka ahayn oo sharcigaas xiray waxa kamid ah tusaale Pakistan sanadkan waxa kamid ah Vietnam waxa kamid ah wadamada Brazil inta kamid aan malaynaya Ingiriiska kamid ah marka Ingiriiska dawladda weyn ah taa in eligible waa wadanka Soomaaliya eligible waa marka eligibility wuxuu ku siinayaa inaad eligible tahay oo aad apply gareysan karto barnaamijkii oo process gelin karto rajay uu ku siinayaa ugu banka soo haray hadii aan su'aashaas daba dhigto banka ama xayiraada Soomaaliya saaran dhalinyarada dhowr mar ayaan kala hadalnay labo saddex arrinba waxaa la dhigi karaa rajo ay noqon kartaa in calshan Donald Trump laga adkaado doorasho looga adkaado November tan doorasho ayaa dhacaysa wadanka Mareykanka oo madaxweynenimo ayaa dhacaysa in laga adkaado oo macnaheedu waxa la isagii oo xilki madaxweynaha laga qaato in masuul maskaxdiisa bedelo iyo in macnaheedu waxa la case by case ka macnaheedu waxa la hayay maskaxdiisa bedelo marka la calshan oo asagu banki qaado oo asaga xayiraada kan xayiraada exec waxa ku timid decree madaxweyne ay ku timid in decree madaxweyne oo hadana ku qaado ama macnaheedu waxa la hayay oo case by case ayay calshan u fiiriyan cases-ka in case-kaadi noqdo case la aqbali karo waad fahmi sama sidaas ayaa leedahay rajada ugu weyn ama fursada ugu weyn aan isna waxa waa doorashada wadanka Mareykanka dhacaysa November Donald Trump wax weyn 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 ayaa jira marka rajada in xilka laga qaadayo way ballaaran tahay insha Allah hadii laan dadkan Soomaaliyeed ee Mareykanka jooga ee passport haysta ee citizenska ah ee video kan daawanaya waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan oo ay codeeyaan dadka Soomaaliyeed ma codeeyaan badanka marka waa inaad codeysaa hadii kale sidaan ayaa mar walba dhacaysa adiga in lagu yiraahdo hooyada ma keeni karaysid abaha ma keeni karaysid saan ma yeeli karaysid public charge ayaa tahay oo waxbaad qaadataa sharciyadu waxaa la soo rogay public charge la yiraahdo horeba boorka hadda laga jafay oo hore loogu dhaqmi jiray oo la yiraahdo calshan public chargeyaas wuxuu ahaa tusaale kale qofkii dowladda wax ka qaata oo dowladda ku tiirsanaada in xitaa la deport garay karo laakiin badanka lama adeegsan jirin sharciga Donald Trump boorka ayuu ka qaaday isaga oo calshan kula dagaalamaya immigration marka adinku inaad codeysaan aniga ka codeysaan isku day dadkiinaan citizenship kaasta oo macnaheedu waxa la leeyahay xaq u leeyahay inay codeeyaano okay taasna waxa aad in yar oo aan ka boobay yar lahaa okay su'aasha saddexaad aan ku weydiinayno waxa ta labaad waxaan ku weydiinay Soomaa labo koob labo saddex laba su'aal saddex su'aal kala duwan ay ahaayeen goormada apply gareystay xaqiiqda apply gareystay passport nooca ay ku apply gareystay ay ahaayeen laakiin ana hal su'aal isaga dhig okay hal su'aal bakadi su'aasha labaad aan ku weydiinayno waxa waaye ma jiraan wax ku sahlay oo macnaheedu waxa la adiga ku fududeeyay oo macnaheedu waxa la hayay oo aad adigsatay ma jiraan mid kale caqabado ma jiraan process inta uu socday oo macnaheedu waxa la wixii waday caqabado kale soo gudbunaaday ma jiraan okay process ka dhanse magaalada Muqdisho ayaad ku soo martay magaalada Muqdisho ayaad ku martay su'aal waa wax ku sahlan ma jiraan oo macnaheedu waxa la barnaamijka caawiyay inaad hesho kow ma jiraan caqabado processka inta ku dhex jirtay kula soo gudboonaaday labo saddex processka oo dhan waxa oo dhan magaalada Muqdisho ma ka martay falay tafadal
سبح سؤال ايه بدنا هالسؤال سالتك لكن وقتك عادي وقتي لان ربي خامني سوايو مره من اصحابتي اني وقتي بهاي كفالته السؤال شلبات وحليه ضايق وسدح سؤاله متجع قبضه كل سوق بنادي متجع وحيابه كوف ذي ومن محل برامجك انت تقول لي بروسيسك وح كوف ذي وقت سميسي وانا انا عاوكره بروسيسك او دنس مغاله من شيء مرتي اوكي بروسيسك او دن هرت ادن كور مرتن بروسيسك او دن مغاله من شيء كمرت على شرطك المواي مريكم سفارتكم لها ودك انا الصومالي سفارتكم لها لكن بروسيسك انت سبدان وحنكم مره مغاله من شيء صاروا كانوا قبل غيري اما وقعد صدي اما معنا محل فورم كو غوريا ينقدر يعني كتب سلكتيس كان من نقضي هرت انت انا تاكب الحين 2014 كما كان طلبي مثلا عبد الله كما كان طلبي اولا غاري شل اللي استذكرينه 2015 كي ميل مركز الغاري وهم بالماء الى مركز الروتين هو واحد في عنا كعاونا إن هذا برنامج كان سيسين ومعناه محل أيضا كبير علشان واحد نرش هذه ولا المستقبل كعيون إن هذا كاركتر إن مو نفسنا أوكي مكوان به المهام حلوة لا بقى مركو حاسو حاسو مية مركي المهندس معناك صاحب تنسى عليك يا ندي أنت ماشي السلام عليه وخالد ليلا دو أسلاب لك رسالة وحوي ودي وراني اللي مصاب الحين أديك أنا ما تشك رسالة مركو حوري وربك كم هاي خانات معناه محل ماشي أنا وراضي كشفتي عن confirmation اللي وحقوري أنا سوي بحشي كده بنوان تشكري مركو سبحان الكون and you have been selected for further processing dv learning further processing مثلا وحين انا قلت له واحد معقوله هين وانا امن وايد عندي كان امن وايد هو على راي اوكي مريم قاعده تسمي ان الارض ايام بلاوي باسبور ما هيس باسبور ما انا اسم واحد ما هي نيسن باسبور كان رادي ماشي اصلا واحد كل شيء جاي انا باسبور كان مركز كدي برادي انا هو اللي بقى نشل الدم في ري ان كيس كان في مركز باسبور كان مركز كدي برادي باسبور كان كدي برادي صوره على باسبور انه مثلا معناها كدي بان دي اس 260 حري مركز دي اس 260 جاتك اوصل بحا سلكت كان قلت دي اس 260 كوب بودي دونا ان سكيل على دي اس 260 واحد كوب دي اس 260 تيبا يصير لي كارثه اوكي مركز دي اس 260 حري بروسيس كان دي شيء انت ما غلط الموضوع بالي ان واني جيني دري وان كحريستي أمام عنام حالي مركا وان كحري كده من دي اس 260 يان كحري مركا ساسي ايهات مركان سيشيقري دي اس 260 حري وان دري مركا الحمد لله وحبا دي اس 260 خلخل ايه وحبا ايه ما حالابي لكن وان اسكدري امكا ما سبوها كهري كده كده وحي سميان 15 كي ايان دي اس 260 بحيي جماعة 16 كي هرانتي في ابريل رامش انا واحد في كده كما يستو ضد بدن الصومالية وكو قوليستي امريكا كو يبدون الله هذلي ان فيسبوك مساج ودي مالك استكال هذا الاثنين يمزوا جوابي انت يسو جوابي ويسوا مبارينا يا كلية بوائسي قناني كده بوحاد عضي ان معنا محلها هاي برامش كي حلق انترفيو قد عاي واحد يرادة فيسا بولاتين وحصل اني واركما هاي بإلان انفرميشن كي بلا مصو عضي ضد بدن الانفرميشن نوي دي اجرا حتى وحال ليسو قاتي مركان فيديوز كي وحان كال لايو ايو حال ليسو لقاي مسيج عن قلق دي في لوريك هذا شاو او علشان جروب يوتيوب جروب فيسبوك عنده سؤال عندي كان تلي صوت ترى سكريشوت بس وخذ لي صوت ترى اما واتساب جروب كان الصوره وحالي رقف كان واحد يشير يعني اسقى انفورميشن هذا سي هذا وافر سنه كور صومالي دوتي اتوحون معلم هدي ادمل عن توفك تفتوي اوكي اوكي ما هو صح ما كان جروب بالك وحبا انفورميشن بدل كمان هي لكن اكسبيرينس هي يوم معناها محلها وحي عن احمري يوم بالبروسيس كي انقتج عصدي وحي ريا وحي برتي وحد يس الواحد يلادو هدي في لوريا ام جرين كالوريا اوكي مركان ترى 2016 كورنس يعني انترفيو اللي صدر انترفيو بي سيدا ضد طبعا اي سمايان وحن كسبه جيميل لكن جيميل كان مصدر لي اسلا ويب سايت كي اي وحي سمايان انا محل وي ابديت كريان وعلشان ستيتس كي اس بدل او انترفيو حلي اسوي مو ابريل ويمو اني ورك ما هايو وان بس كيو جام غالي كيو واسك شقي سنايا انترفيو غير بالي كسبه ماركي انا بكي ماركي ان جيميل كو دار حاسب الويب سايت ما في ريسها الويب سايت كان في ري انترفيو مره لي بلمي وحنا كدي منبا شن ما لا كدي مركز سمحان إيري كما قالت كدي بريسكيتشل سمعي أياكو قرمبا ماشي واي سلام رفتهم بريسكيتشل حولي محوي سيهي أغسط أيو سي أغسط أيان هلاي ومعناها بنان ومركز ريسكيتشل سمعيني يسو تاريخ قارو كا قرنا يا وحو كديغا سون كان ان اكتف يو كديغا او وحبا ما جلي كريس قارنا وكو بنينا امريكا ودورن اس امريكا ان وحي هدا مالينا يا صفي على ما حصل لكن سام تايم ان اغسط اي 2016 كان يعني انترفيو وبدا شيء ان سيف يعني كو صدحي ان مثل ايام دي كو درا يا ماشي adoo igar haliya mid kale ayaa meesha ugu daraya marka Nairobi imaato okay mid kale ayaa meesha ka dhaw yahay adoo igar haliya waxa jira horta su'aalihii hore horta inaan ayaan wali dhameyn waan ku sii dhameystiray shaqo ma jira wax ku jira wax kooniya oo macnaheedu waxa lahayd barnaamijka ku sahli kara mid jira barnaamijkan waxa waa waqti aan nasiib waa gudad gacanta gashatay wax ku sahli kara oo gooniya oo aan hadda ku sheegi karaa mid jirto in macnaheedu waxa lahayd adoo iska dhaasho markii documents ka laga rabo dhameystirto waxaan ahayn wax gooniya oo markii hore in lagu doorto waxaan ka hadlayna waan ismuud in lagu doortay in wax ku sahli kara mid jira wax ka hadlayna maya لو دورت واحد كوني وكو سالي كلام جيران وا بختي نسيب هلكان اوكي ان ما جيران عقبضه عقبضه رنتي واجنا سيدا ان او كان واجب تراغي عقبضه هو حوالي صار وكان عندي على وحي انغا عقبضه هو وحي اهين اقوم هرو انجلين ان مركه وحي وحي اسكا اهين علشان ان محل هذا قرض تشحي اسكا واحد والبا واحد اقوم ولا هذا ما مركه وحي كو عشان سنه وكله قف
process karo soo maray oo aad la hadasho oo saanku yaala saanku yaala mid jira runtii. Inkastoo markii dabaan heleen in dheerada Brit Simon oo nin Ingiriis ili aan malaynayo oo Green Card loo rukiyay Mareykanka oo website leh oo macnaha maxaa la lahaa website kiisa markaas oo bixinta la soo dhigi jiray haddii YouTube markaas muusa lahayn haddii YouTube ayuu leeyahay. Brit Simon ayaa lirada asxaabta intooda badan waa arkay oo xirantiin. Okay, ninkaas ayaan su'aalo weydiin jiray wuuna nooga soo jawaab jiray. Marka caqabado aqoon darro ayaa jirtay. Okay. su'aalaha ayaan u sii soconaynaa insha Allah hadii laan waqtigu nahay ogeed document noocee ayaad geysay safaaradda interviewgaagu sidoo u dhacay fiisaha interviewga kadib meeqa ayuu ka maqnaa waa saddex su'aal haddana waxa weeyaan document noocee ayaa safaaradda u tagtay oo safaaraddu laga rabaa inaad geyso marka laga hadlayo green card lottery program marka laga hadlayo document noocee ayaa laga rabaa interviewgaagu sidoo u dhacay fiisuhu meeqa bilood ama sano ama asbuuc ama mid ayuu ka maqnaa interviewga kadib fali tafadal. Okay, haddii aan saddexda su'aal oo halka su'aal isku ka jawaabo. Okay, dokumenti noocee ayaad la tagtay? Dokumenti noocee ayaad la tagtay marka laga hadlayo dokumentiga lala tagay ama safaaradda ka hadlay marka laga hadlayo waxay ku xidhan tahay case kale su'aal kale waxbarasho dheeraad ayaad haysataa su'aal kale waxaad sheegatay meelo kala duwan oo aad u fara badan oo wadamo kala duwan ayaad tagtay su'aal kale waxaad ku nooleed Bangladesh waxaad ku nooleed Ethiopia waxaad ku nooleed Saudiya waxaad ku nooleed wadamo kala duwan ayaad ku nooleed marka wadan walba aad tagtay oo aad ku nooleed wax ka badan bil waxaa laga rabaa police clearance. Police clearance waxaa la rabaa dambi la'aanta oo wadanka aad dambi ka gelin oo macnaha maxaa la hayaa wadan kaasayto wax dhibaato aad ka soo geysan waraaq cadeynis ayaa laga rabaa. Okay, marka waxay ku xirnaanaysaa qof iyo shaqsiyadiisa iyo wadamada uu ku noolaa waa dokumentiga koowaad oo aan ka hadlayno. Dokumentiyada laakiin caadiga ah haddii aad xaas leedahay tusaale kale waa arrin kale lagu kala duwan yahay dadka qaar single iska ah marka waa arrin kale lagu kala duwanaan karo. Tusaale kale caruur haddaad leedahay caruurta waxay u baahan yihiin dhalasho ay u baahan yihiin xaas ku dhalasho ay u baahan tahay waxsoona ayaa laga rabaa. Okay, laakiin meeshaas aan waxaan rabaa inaan qodobkaas inaan dul istaago anigu markii aan kasoo tegay magaalada Muqdisho arrin aad iyo aad iyo caawisa ayaan sameeyey. Arrintaas caawisa waxay ahayd waxaan la hadlay ama macnaha maxaa la u tegay waxa la yiraahdo lawyer ayaan u tegay. Lawyerkaas ayaan u tegay lawyer ama macnaha maxaa la yiraahdaa lawyer ayaan u tegay. Lawyerkaas ayaan u tegay kadib waxaan kala hadlay hadii dokumentiyada qaariga iga dhimiyey immigration lawyer ayaan u tegay. Weliba nin Soomaali ayaa ilaahay u adeeyay rag asxaabtayda ah oo ay caawinayay ayaa ninkii ii timaa marka ninkaas aan u tegay. Waan kala hadlay barnaamijyada iyo waxaan haystaa ayaan tusay iyo waxa aan macnaha maxaa lahayay waxaan soo sameeyey iyo wixii aan DS-260 aan ku xiray kadib wuxuu ii sameeyey affidavits. Affidavits wuxuu ku sameeyey tusaale kale in calaamada dhalashada ay sax tahay badanka dokumentiga Soomaaliya dowladda Mareykanka waxay geysay calaamad su'aal marka inay wax walba sax yihiin ayuu affidavits ayuu qoraa. Affidavit waxaa laga cadeyn in macnaha lawyer soo cadeeyay way fahamsan Soomaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa hadii green card lawyer din select aad tahay interviewga aad sugeysid marka ugu horeysa inta aadan calaamad process ka bilaabin lawyer la kulan oo weydii intaan aan haystaa maxaa iga dhimanay kula tahay waxaas oo la weydiiyey. Okay, su'aasha interview soo dhacay. Interview runtii aad iyo aad ayuu anigii basiid u ahaa. Tusaale kale, interviewga waxaan isu ka daraa keygii iyo adigu waxaa laga rabaa inaad sameysid. Tusaale kale. Okay, tusaale kale. Anigu meesha waxaan tegay 6 ayaan ballansanaa. Maxamed Sanaa day 7. 6 ayaan tegay, 1 saac ayaan kormaray. 1 saac ayaan kormaray ayaa ku wanaagsan. Waa meesha waa file dheer, intaas oo mirror detectoris ah ama waxaan hubka wax lagu fiiriyaa dhex maraysaa. Waa inaad daahdaa ayaa laga yaabaa marka intaan tahay 1 saac ka hor meesha iska sii tag oo safka iska sii tag. Saf ayaa la galaa marka hore. Sida dad cunto u safan oo kale ayay dadku u safan yihiin. Okay, marka saf ayaa la galayaa saas ayaa marka hore iska sii tag. Marka safaarada markaan tegay safkaas kale oo checkpoints kan ka gudbay meel waiting room aan oo weyn barxadaan la fariisiyay oo calaashan wax oo sidaas oo raaxraaxa badan oo kuraas ama laakiin waa meel dadka isugu sugan. Kadib waxaana lagu wacay daaqad ayaa lagu wacay dokumentiga ayaa laga qaaday kadib lacagta ayaan bixinay oo fiisaha oo macnaha maxaa la 330 halkii qof. Okay, markaan fiisii lacagtiisii bixinay kadib hadana waxaa la yiraahdaa banaanka suga banaanka markaan cabaar ku sugnay hadana gudaha looga yaray kadib markaas waxaan ooyaa consularka interview ganaga qaaday gacanta kor taaga kadibna kor ayaan tagnay kadibna waxaa sheegaysay inay ruuxi ku dhaartay oo ku dhaarnay kadibna saasay su'aal inuu weydiiyey. Okay, su'aaluhu marka badanka dadka su'aalaha ay sanatay ku qabaan dadka soo weydiiyaan su'aaluhu wax badan ma laakiin consularka ayaa kala duwan dadka bilaadanka sida u kala duwan yihiin oo shantaas farad ay soo sineen ay consularka soo sineen isku sineen dadka qaar ugu adkeen inuu fiisaas ka siinaa oo naa processka iyo waxaan ku dhameynaa isla markii qaarna waa qofka kan oo laga yaabo inuu cunsur yahay oo qof aad u xun. Okay, ana gabadhan ku soo aaday si fiican ayuu wanaagsan kadib wuxuu xayay fiirsay kadib su'aalo shan af lix ka badan maysan weydiin marka lix iyo weydiin si lixdiina sidaas ayaan uga jawaabay kadib wuxuu tiri congratulations marka su'aalaha wax ka weydiin aw ayaan wax kaaga sheegaa su'aalaha kansalaariska qaar mid meel ayuu ku dhigaa mid wax barashada ayuu ku dhigaa live DS 260 waa la adimi laakiin maxaa la adimi arno kulay telefoonka waqtiga wax ka qaldiinaya malaynaa. Okay, marka xageen maray ma itoosis ima itoosinaysa. Okay,
marka consularis ay ku aad ku dhigantahay oo macnaha maxaa laha ay ku xirantahay mid wax barashada ayuu isaga dhigaa mid wuxuu isaga dhigaa guurka mid wuxuu isaga dhigaa meelihii aad joogtay haddaad meelo kutan joogtay wuu isaga dhigaa mar kule cala su-aalo badan ayuu kaa weydiinaa tusaalo kale guurka goormeedsa guursateen masaajidkee guursateen masaajidka ma ayadaa aadi jirtay mise adaa aadi jirtay qolooyinkale kaniisadaha ayaga gaalada ayaga waxay noo maleyaa sidooda kale ayaga islaantuna kaniisada ay ku xiran tahay odaguna kaniisada ay ku xiran marka masaajidkan saas ayuu umaleyaa maa jirtay ilma isku dhasheen xaasas hore ma qabtay waxaas ayuu noloshaas ayuu wax kaa weydiina qaarkood isaga dhigaa qaar waxbarashada iskuulkan gormee dhamaysay iskuulka magaciis gormee bilaad waxaas ayuu ku weydiinaa okay taasu interview ayaa ahaa interview marka aad dhamayso oo mana maxaa laa barsa isku dhawaa meeqa bilow meeqa sano meeqa maalmood soo mahe okay laba asbuuc bis ayaan sugay anig marka interviewga aan maray kadib laba asbuuc fisimalisi alxamdulilah shabbi alcaalamiin aniga processkeygu aad uma dhibanay okay mr cabdullahi waxaan rabaa inaan kaa aarsado hadaata waxaad iga dartay jawaabaha qaarkood iga dartay marka aniguna hadda su-aalaha qaarka ugu dambeeya ayaan kaa dafayaa okay su-aasha aan kuweydiinayo su-aalaha ugu dambeeya aan kuweydiinayo waxa waaye america marka aad timid dowladda maraykanku muku caawisay si macnaha maxaa laahay aad cagahaaga isku taagto oo manaa maxaa laahay dib udejin maku samaysay guri maku dejisay shaqo maku geysay waa inu shaqa makaa caawis qaxootigoo kale markay imaanayaan dadka waa la caawiyaa ilaa manaa maxaa laahay cagahooda isku taagaan ayaa cushan la ilaaliyaa dhaqaalo la siiyaa oo la biilaa marka adig intaas maku samaysay dowladda maku caawisay okay midda kale america markaa timid wixii aad filashadii aad hore haysatay oo aad waddanka maraykanka haysatay perceptionka hore aad ka haysatay ama wixii fikirka hore aad ka haysatay iyo maraykanka markaa timid wixii aad kala kulantay maxaa ka duwan oo macnaha maxaa lahay wax kala duwan ama macnaha maxaa lahay wax difference ma jira oo kala duwnaan wixii maraykanka aad ka aaminsan markaad intaad imaanin iyo markaad timid wixii aad aragtay maxaa kala duwan maxaa kala duwnaashaa sidoo kale dadka soomaaliyeed sanadada soo socda fursado noocee ayay leeyihin ama kuwan 2020 hadda selectiveska noqda ahaato ama kuwa 2022-ga apply karaysan doona oo macnaha maxaa lahay oo soo socda oblay karaysan doona ha aadaana sidoo kale dhiifi loo rariga dadaa waxay still weydiinayaan dadka waa la joojiyay dadka qaar haddii aad uga shakayso green card loo rariga ku dhahay waa la joojiyay marka arrinkaasna maxaa ka jira okay runtii waxba kama qabo insha allah hadii laadmi waa ka jawaabaya su-aalahaas horta america filashadeeda waa kaafi kala dheeray waxaad maraykanka aaminsan tahay ama macnaha maxaa lay aad isleedahay waa calshan wax walba aad ka filanaysa dhalinyarada soomaliyed waxbu sheegi karaa waa kaafi kala dheeray america waxaa la yihahdaa dhulkii fursada the land of opportunity waxaas ore qofku laakiin waxaas ore waxay ayagu samaysteen oo wax weyn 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 in qofku waddankiisa kaaga dhigaah oo wax isaga ayaga ka yimid marka waddankeena soomaliya marka aan amaanayn maxaa yihahna waddanka africa ugu qanisan oo waddanka macnaha maxaa lasa hadda waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka jirin macquul waay in macnaha maxaa lahay wadamo badan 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 naga qalinsan lakin waddanka africa ugu qanisan ayuu leeyahay waddankeena waddankeena waa waddanka adduunka ugu macdanta badan waddanka adduunka ugu shidaalka badan oo waddanka dee markaan isku shekeynayna anagu okay dowladda maku caawisay dowladdu kuma caawinayso weliba waxay kaa bixinayaan form la yirahdo public charge la yirahdo oo la yirahdao affidavit of financial support green card loo raadaad ku imaanayso ama dv loo raad maraykanka ku timaado haba isku raadsan ba caawimaad dowladeed haddaad caawimaad dowladed isku raadsato sharciyadaad ayaa kaa xumaan doono waxaa xitaa lagugu samayn karaa deportation lagugu samayn karaa sida sharcigu qabo dad hore laguma samayn jirin oo macnaha maxaa qofka adda wax iska codsada waa la iska sii jiray laakiin sharcigu meel ayuu yaalay trump ayaa kala soo baxay boorka ka jartay dowladaha kalena waa macquul inay apply garayaan marka laakiin haddii dowladda inaad wax ka codsato dowladda ku biisha aad rabtay suurtagal maa marka hore waxaa lagu leeyahaba dowladda kuma caawinayso public charge kuma noqon karta dowladda public charge maxaa ma jeeda korsaar dowladda inaad korsaar ku noqoto marka hore ayaa lagu diiday okay su-aasha kale maxay ahayd waxay ahayd filashadii manaa maxaa lahay maraykanka iyo macnaha maxaa lahay markii aan xagga joogay iyo markaan kulley filashada aad iyo aad ayuu kala duwantahay oo aad iyo aad ayuu kala dheertay qofkii maraykanka iska yimaada oo raba inuu noolaado oo macnaha maxaa waxbarto oo macnaa maxaa waxbarashada inkastoo ay ruuxeedo adagta laakiin siyaabo dad badan wax lagu baran kara ayaa jiro marka waxbarasho nabadgelyadaada macnaa maxaa lahay iska shaqayso oo manaa maa iska noola waayo hadaa xitaa lacag samayso oo aad shaqayso waddanka maraykanka hantiile inaad noqoto meeshaan ma imaanaysa waddadkiisii ayaaba homeless ah marka inta hantiile inaad noqoto ilah ku kaa dhigi karaa meelba ilaahay irsaaqada kugu sii karaa laakiin meeshaan qof rij a noqoto dhaqaale heysta uguma imaanaysa dad legitimate sidayahana think towise mar kale fikir oo macnaha maxaa lahay dib ugu noqo maskaxdaada ayaan ku leahay okay laakiin waa wadan aad iska shaqaysanaysid dadkaaga beedyar u dira karaysid iska macnaha maxaa lahay aad calashaan iska qaraaba karaysid okay marka filashadeedii maraykanka ayay taasu ahayd dowladdu ku caawinaysaa maya inay ku caawisana looguma talagelin public charge ayay ku qaba kara sharciga layihaha sharciga public charge layihaha ayaa ku qaba kara sharciga public charge waxa waaye dowladda dursar looguma noqon karo okay dadka soomaaliyeed maxay fursad leeyihin horta kolley hore ayaan uga dhawaajinay donald trump oo meesha ka baxa donald trump maskaxdiisa bedela ayay calshan dadka soomaaliyeed leeyihin dowladda waxay la sameynayaan dowladda trump hadda negotiations ayay la sameyan qaarkood taas waa liiska looga saaray dowladda soomaaliya ee timaada ama tanu haddii negotiationka la samaysa dadkeena xayiraada noocaana ka qaad waxaa laga yaabaa in xayiraadii qaado sidoo kale waxaa laga yaabaa oo rajada ugu weyn oo aan leenahay tahay in doorashada laga adkaado ninkaas okay dhiif loorig maa la joojiyey waa wax jira perception dadka soomaaliyeed qaban waay marka dhiif loorig lama joojin dhiif loorig lama joojin karaba haddii madaxweynuhu ma joojin kara awoodma male waa inuu helaa
sida amala 60% of the senate waa in la in sidoo ku joojiyo waa in xalad uu qaadaan machine waa in la keenaa barnaamijka markii uu horeeyay wuxuu bilaabay inuu order gareeyo ama macnaheedu waxa la ku amro qolo qoladiisa qoladiisa waxaan jeedaa laba xisbi ayaa wadanka Mareykanka jirta midna waxa waa republican midna waa democrat qolada republicanka ayuu soo gudbiyay republicanka group kamid ayuu wuxuu isla markii amray in machine ka keenaa laakiin machine-ku uu socday waayo oo isku dhow yihiin tir ahaan labada aqalka senate ka tirada way isku dhow yihiin marka 60% oo ah lixdan qof mihilaa oo ka codaysa marka dib ayuu u laqay wuxuuna hadda ku booteeyaa in macnaha waxa la isaga dib loo doorto oo ka shaqeyn doona in senatka republican uu noqdo macquulna ma aha oo calaashan wax iska laab laga marka way adag tahay in barnaamijkaas meesha laga saaro barnaamijka meesha wax looga saari karo salaal kale inuu negotiation ka barnaamij tala keenay liirado barnaamijkan waa sii deynaa inuu yiraahdo salaal kale adinkuna laakiin waxaad ka codaysan kan waa wax jira laabiina liirada waa siyaasada waxaan waa jira laakiin sharciyan soo iska joojin karo digniinta madaxweynaha lagu joojin karo wax shaqo maraykanka stoolka maraykanka ku jira waa difantina aan maleynaya marka dowladda maraykanka qaliyada iyo wixii ay ku soo tashanina ee mid kale maraykanka waxa aad hadda ka aaminsan tahay adiga aan dhakada weyn idaawanayo iyo macnaheedu waxa lahayd wax ka jira labo ay kala yihiin ee yaamin hadii ilaahay ku calfo aad timaadana waad arkitoonta ee liflore lama joojin dadka Soomaali fursad ay leeyihiin waa ninka aan iska baxo fursad uu weyn ee dadka Soomaaliyeed idaawanayaan waa in arrintaas ka shaqeeyaan ee waxaan sheegayaa statistics-ka ee khayr badan ayaan saaxiib idin rajaynayaa ee insha Allah hadii ilaahay mo in siin caaw ku soo af meeri doona miisan hayntay sax ee su'aali fay ahaayeen hadii aad su'aal badan haysaan barnaamijka noocaan hadda ka heshaan oo aniga iyo walaalkay aan isla wadno insha Allah hadii la muwaasiin wadi doonaa marka comment section kimaada barnaamijka macnaheedu waxa la hayay comment ka sameeya asxaabta iga daawanaysa Facebook kasoo taga Facebook kasoo taga maan jooga laakiin hadana internet noogu imaado insha Allah hadii la helmo oo calaashan nala daawada YouTube kana videos ka daawada barnaamijka badan ayaa ku jira kanada yaan fiis yaan wadna waxyaab badan yaan wadna marka barnaamij hadduu qancay insha Allah hadii la helmo Facebook YouTube kana ma khair badan ay rajaynaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.